assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa salaam ya walaalaha soomaaliyeed bil kasta joogtan soo wada dhawaada inta magacayay muuqay gaba taqaanta walaalaha soomaaliyeed oo waxaan ka yaabin waxa la jiray waxa maamada maxay ahayd adu waan yaabanahay ala kulli xaal ninkii la dhahayay maxaa la dhahayay saddex maxaa la dhahayay saddex hasle arintii saanu kama hadlin barigii hore saddex hasle ayaa wuxuu sameeyay xaasidkii jacaylkiiyo xulufadan isbiirsaday xirfadooda reer gureceel maxaa la dhahayay inta sun yuri sun baan u cabay intuu maxaa dhahaa tayr qasto cabay sun baan u cabay intuu yuri baan inoo hayaa maanta bal ila daawada maxaa la dhahayay shalay uu ka shifmay waad ogtihiin saddexaas leh inay universal tv kadaba tagtay bal maanta ayaa kadaba tegay maxaa la dhahayay intuu gureceel tegay oo maxaa la dhahayay dhakhtarkii la soo heshiiyey nimankii dhakhtarka ahaa ugu yiri la soo ballamuu yiri damiya waxoogaa yarigee yar aqalleeya maxaa la dhahayay kamarada meesha ku duubanayaa waxbaan jilayaa video sidii hawlaha uu kusoo qabsada marka calaa kulli xaal niman yaab arkin baa yaab arkay reer gulceel iyo dadka halkaa degan dad sharaf leh maamuus leh la yaqaano maasha allah ah weeyaan marka maadaama maalmo dhowey tuule miidiyaha lasoo geliyey nin la yiri beesha tumaalood buu dhashay marna beesha madhibaan lagu tumaamo laakiin aan mid xaqiiqada markaan daba galnay midna aan ahayn laakiin qoto qoto gabadh ku guursaday oo lacagtii firaashkii adduunkii sarreeyii wax kastaba laga bixiyey sidaa daraaddeed buu isagana isiri meesha iskugu miine laakiin way ka xumaa iyo markuu imanka maxaa la dhahayay sunta cabayba iniga arki doona anigu yaabaye iniguna ma ila yaabteen soomaaliye bal hadda waxaan daaraynaa insha allah markii hore aan daawan maadaama aan anigi gabdhaha aan asxaab isku dhow aan dad walaala tan iyo baahintii sheekadooda dad badan ayaa su-aale iska weydiiyey jiritaanka iyo dhab ahaanshaha sheekadaasi ha yeeshee tv universal oo mar kale u kowrgalay arrinta saddexdan gabdhood iyo wiilkan halkan kalena waa maxay sunta sida afka looga daadinaya waxaan leeyahay xaasidkii jacaylkiiyo xulufadan isbiirsaday xirfadooda reer gureceel ninkan iska qabta waxaan leeyahay xaasidkii jacaylkiiyo xulufadan isbiirsaday xirfadooda ruuxaan xaqiiqda ogaan karin gulceel inaan sun ku cabo gabadhiina aan waaymiyo xaal ku maraya aree gulceele waxaan idin leeyahay ii kaco jacaylkaygii herkeliya halkani waa gureceel waa meel noocyo badan isla markaana jacaylka ku caan ah waxaa halkan yimid wiil soomaaliyeed isla markaana ka yimid magaalada muqdisho gabadh uu jeclaana halkan ugu yimid markii gabadhan u yimid ayay gabadhii ku daadisay kadibna waxa uu qurquriyey sun haddaba magaaladani waa noocyo badan tahay gabdho badan ayaa waxaan leeyahay xaasidkii jacaylkiiyo xulufadan isbiirsaday okay markana haddana markuu saddexda xaas lahaa waan ku celinaynaa daawada tan iyo baahintii sheekadooda dad badan ayaa su-aale iska weydiiyey jiritaanka iyo dhab ahaanshaha sheekadaasi ha yeeshee tv universal oo mar kale u kowrgalay arrinta saddexdan gabdhood iyo wiilkan arrinkan sameeyey waxay ahayd maxaa la yihahdaa maadaama aan anigi iyo gabdhaha aan asxaab isku dhow aan dad walaala oo xiriir fiican ka dhexay aanaanay waxaan ku wada ballana waxay tahay in aan waxaa waaye aan bulshadii aan wax cusub loo hor imaano
marka maadaama aan si fiican maskaxdeena tuujina inaan fikirno un waxaa noo soo baxday inaan arrinkan ku dhaqaaqno si aan annagana waxaa waaye hadalhee badan ee uga dhalato oo waxaa waaye nuglad mashquulo un intaasay naga heed laakiin waxaa hadda si dhigi karnaa mistake koowaad aan gashan waxay tahay inaan tv-ga been aan u sheegno soo si aysan qorshihi nooga dhicisoobin uusan warkan ayagan eedhaan wareysiga ma qaadeen oo been u noqday aan wax walba matalada si xataa aan familkeena qaar ka mid a oo familkii qaar ka mid a aan ku dhacdeynayso waxaan ilaa ninka wariyaana wareysanayo waa nin yaqaan aniga yaqaano familkeygana yaqaano marka familkey markuu soo waca waxaan ku dhahay ninkaas maxaa la yihahda waxaa ka jira ku dheh usheegna inay yihiin xasaskiisa maxaa ka jira haddaba waad aragtaan waada daawateen baa filaya waana ka dheregteen inuu ninkii ninkii yahay anigu waa soo qabtay waana soo helay afar xaasle saddex xaasle weeyaan ninkan saddex xaasle ninka saddex xaasle malabsade muu la baxay wax magaca noocaasu lahaa haddana wakaas agoo abuurka afka ka keenaya wakaas waad aragtaan intuu cararay buu reer gurcab anaala garka ma iska xiiro muxuu garka iskaga xiiri waayey hadduu wax matalayo oo timaha iskaga xiiri waayey cidimay garateen baan umalaynaya kale codkiisa waa la garanayaa laakiin uu qof kale actionka u dhiibay ahayd laakiin tan waa ma garanaysaa sheekadan way la la waayey uu la waayey sheekadan anagoo reebqooyada dhahna waxaas waa la weyday waa la heli weyday waa la heli weyday baan dhahnaa marka aad baan inii salaamaya dhammaan tiimba kolley barnaamijyadu way fara badan yihiin qada yar baan ku tuurayaa waxa weeye qadada yar laftigeeda waa soo gelinayaa gabadh youtuberad ah baan ka arkay inkastan bariiskii iska kariyeyba dib markan yadii hadda u daawaday waxaan arkay bariiska inayna karin ee bariiska radisay marka waxaan leeyahay marka dambaan la heli doonaa insha allah marka aad iyo aad baan inii salaamaya meel kastaad joogtaan walaalaha soomaaliyeed dhammaan tiimba guliyo gobonimo inii rajaynayaa waxa weeye waa soo wadi doonaa barnaamijyada barnaamijkii tahriibta kale waa i diyaarsan yahay waa soo gelinayaa insha allah hadduu ilaahay idmo barnaamijyo badan inaan ka hadlaan rabaa maasha allah baraha bulshada aada iyo aada looga hadlayo sidoo kale waxaan arkayay xaaskii egastii hore maxaa la dhahay maxaa la dhahaa ck xaaskiisii hore oo maxaa la dhahaa xitaa shii qorsheeye ay faamiladaas soo faragashadeen oo ay ka sheekaynayaan youtube kodhana heysata anigu waa yaabsanahay soomaali social media ba waxay u fahmeen si kale youtube-ka lacagta sida looga raadinaya si xun been xun bay la gashay sida ninka saddex xaasloo kale ninka saddex xaasle la leeyahay saasoo kale waad aragtaan lacagta meel xun bay ka gashay marka aad baan inii salaamaya dhammaan tiimba kaasi joogaan faamilkii kale de aad baa inii salaamaya insha allah guliyo gobonimo bay bay insha allah xafisii masaamax waad ku mahadsan tihiin sida wanaagsan aad ila socotaan bay bay insha allah asalaamu calaykum